warbaahinta ayaa lagu faafiyay in madax sarsare oo kamid ah gumeysiga Ethiopia lagu amray in aysan dalka Ethiopia ka bixi karin fasax la'aan inta lagu guda jiro 6 bilood ee xaaladda degdegga ah ee wayaanu ku soo rageen dalkaasi warbaahinta ayaa tibaaxday in saraakiisha gumeysiga Ethiopia lagu amray in ay ogeysiiyaan dhaqdhaqaaqooda guddiga loo xilsaaray xaaladda degdegga ah warbaahinta ayaa intaasi ku dartay in saraakiisha gumeysiga Ethiopia wareegta gaar ah oo faraysa amarkan si toos ah loogu qaybiyay dhinaca kale mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday in guddiga xaaladda degdegga ah ee gumeysiga Ethiopia ay gacanta ku hayaan 3 nin oo ka soo jeeda kooxda TPLF kuwaasi oo kala Abay Sahay, Dabresheen Gabra Makayil iyo Samora Yohanis Ethiopia ayaa horay u sheegtay in hogaamiyaha guddigaasi uu yahay Siraj Fagasi oo ah wasiirka gaashaandhiga isla markaasna ka soo jeeda qoomiyadda Oromada hase yeeshee xogaha mucaaradka ayaa sheegaya in Siraj yahay waji loogu talagalay in warbaahinta la horkeeno oo aan awood badan lahayn Ethiopia ayaa sheegtay in xukunka degdegga ah lagu soo rogay sidii loo ilaalin lahaa danaha reer galbeedka loona xasinin lahaa qalalaasaha waddanka ka bilowday magaalooyinka Gondar iyo Bahardar ayaa la sheegayaa inay ka bilaabatay shaqo joojin hor leh oo muddo 3 maalmood ah taasi oo curyaamin xoogan ku keentay hawlihii dhaqdhaqaaq ee gumeysiga Ethiopia waxaa aad u adag in la ogaado xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobollada Amhaarada iyo Oromada tan iyo intii xukuumadda wayaanu ay soo rogtay xukunka degdegga ah iyadoo la tooganayo cid kasta oo loo fahmo in ay tahay ruux bixinaya xogta dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi.